cabashaan waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhaweyn isku si warkooda u tixgelinayn garsoorahana waxaan leeyahay gabadha maydka allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay sayid calina cadaalad buu u baahan yahay social media iyo waxyaabaha meelaha ka qayqayn lahay taasina ma ahan wixii aan anigu aan sugeynay cadaalaha sameeyeen iyadna yaysan ugu danaynin awalan naftooda ha ugu danayeen waxaan arkayna marqaatiyaal ilmo saqiira oo dhalashay in marqaati loo keenay annagu sideeda sida odayaashu ay sheegeen gabadhan cadaalada u rabnaa allah u naxariista walaasheen wiilkan cadaalada u rabnaa waxaan shirkan jaraa'id sababay oon u qabannay maxkamadda la horgeeyey dhibbanaha iyo dadka dhibka sheeganaya ayaa waxaa nooga dhex muuqday waxaan isleenahay waxaa ku jira xaysi baa ku jira aan isleenahay ayaa nooga dhex muuqday sidaas darteed ayaan shirka jaraa'id u qabanay ummaddana inaan kala hadalno rabna maqal iyo muuqaal waxaan dhaliishaas ay tahay cabashaani waxaan ka cabanaynaa inaan maxkamaddu gobolka dadka isku si u soo dhaweyn isku si warkooda u tixgelinayn annagu waxaan codsannay wiilkanana u horkeenna cadaaladda in cid waliba cadaalad hesho cadaaladdii waxaad moodaa inayna maxkamadda gobolka inayna ka dhex muuqan waxyaalaha aan u soo qaadanayno oon ku dhalaynaynana waxaa ka mid a kow marka hore dadka markhaatiga loo keena qofkii markhaati loo diraa wuxuu doona isagaa keena laakiin markii la hor keenay maxkamaddu inay tixgelisay inay sakiir wax ka qorto sakiir muuqanaya inaan cabasho ballaaran oo sharci ah ka qabno kow waxaa ka mid ah sayid cali markii dembiga lagu soo oogayey oo xeeraaliyuhu ku soo oogayey wuxuu keenay dad aan sharciga islaamka iyo qaanuunku midna u ogoleyn markhaatiyaasha waa ilmo yaryar oo sakiira ah annagu dad muslim ahaanahay meelow annagu ka cola cuskaday ma naqaano in caruur yaryar oo booyaya oo maxau ahaa maxkamaddii la keeno uu markhaati la weydiiyo waxaa laga rabaa waxaan isleeyahay xadgudub uu sameeyey weeye ninka dacwadoogahu uu sameeyey waa awood kutakrifal xaafiiska way marka taasna waxaan leenahay halkaas baanu iyadana maaragtay aan ka ifinaynaa waxaan leeyahay garsooraha ama qaadiga maxkamadda oo isagu haddii ilaahay maa go-aankaas leh ninkii iga horreeyey baa halka ka hadlay oo nin culimaha sharciga saaray annaguna ka aamusimayno ilaahay wuxuu leeyahay in allaha ya'murukum an tu'addu al-amanati ila ahliha wa idaa xakamtum bayna annaasi an taxkumuu bilcadli dadka dhexdiisa inaad cadli ku xukunto ayaa lagaa rabaa cadli inaad ku xukuntaanna waa in wixii ilaahay kugu addoonsaday aad qaadato ayadda isdultaag waa ku addeecaynaa midda ka dambaysaana amraysa inaan ku addeecno haddaad cadaaladda fashayso markaas ninkaasna garsoorahana waxaan leeyahay gabadha maydka allah u naxariistay cadaalad bay u baahan tahay sayid calina cadaalad buu u baahan yahay waxaase noo muuqday dhaliilo dhaliilahaasaan ka cabanaynaay oo cabasho ka nahay dhaliilahaasoo ah waxaan arkayna waa daawanaynay shalay maxkamadda life bay ahayd waxaan arinay markhaatiyaal aan markhaati aan goobjoog ahayn in la yidhi markhaati buu yahay waxaan arkayna markhaatiyaal ilmo saqiira oo dhalashay in markhaati loo keenay waxaan arkayna su-aalaha qaarkood oonaan ka arkaynay dhaliilo intaasoo dhan cabashaan ka nahay annagu ma diidanin inuu cadaalad hesho marxuumaddii ehelkeedii iyo awlaaddeedii cadaalad hesho ma diidanin laakiin waxaan rabnaa cadaaladda inuu dadku wada helaanoo mid intana helo mid noolna helo cadaalaha sameeyeen iyadna yaysan ugu danaynin awalan naftooda ha ugu danayeen cadaaladdu naftooda ayay marka koowaad dan u tahay
هدي عدالة در أي دعنا خسارة وقهر إذا أي كل عيسى وعلى هذا وحاجرة من ليبان لقول ليبان من ليبان لقول ليبان وحوي نن أذق أذوقت هاي عدالة در أنت سمي كو أحضي أظن ما أنت وكل ليبان تأدوية توقتها لكن أسوي من ليبان وآخر من ليباني sidoo kale to dhanka kale waa sidoo kale hadii dhinaca kale uu cadaalad darro u sameeyo asaguna waa og yahay inuu sameeyay ninka loo sameeyayna waa og yahay kaas maanta waa kulli baanood waxbu ka dhigtay laakiin ninka aan liibaneyno aakhira khasaaraya asaga waa garsooraha ama dadka u dhaxeeya waxaan leena marka aanu warkay ku soo gaabinaya qof kasta oo ummada loo diibay inuu dhexdeeda ka shaqeeyo u garsooro ilaahay ka cabso eheladii sayid cali iyo waalidintii in aysan ka soo qayb gelin fadhigii maxkamadda aysan ka fariisan banaanka lagu celiyay waxyaabo aad loo xumaaday noqotay dadkii la keenay meeshaas marqaatiyaasha ahaan aragnana waxaan u aragnay inaysan mataqaana munaasab aysan ahayn anaguna dowladnimada iyo sharciga iyo maxkamadda iyo haddii la kuuranyahay iyo in dadka walaalnimadooda iyo sharafooda aliyana waa arrinka haddii la kuuranyahay aanu jecelnahay oo aan dadaalka u samaynaynay dadka ehelada ahoo gabadha ee ka dhalatay allah u naxariista walaasheenna dad aan walaalanahay oo aqrabanahay oo wax badan ay naga dhexeeyaan oo dhaliyo ah walaalnimo aweeye barnaamijka marka meesha soo galay iyo qayladii yeertay haddii aynu ka jawaabnay oo eedaysanihii la keenay muhiimadda u weyn waxay ahayd in sharciga iyo xaquuqda dadku sida mataqaana loo kala leeyahay in mataqaanaa laga wada warsigo meeshii marka in wax la siyaasadaynahayo yaa meesha nooga muuqatay siyaasaduna wax inkaaran weeye dowladnimada iyo mas-uuliyiinta iyo garsoorka iyo dadka meesha fadhiya maamulka maxkamadda dhammaantood waxaad moodaa inaan dareemaynaa inay la shaqaynayaan haddaan social media iyo waxyaabaha meelaha ka qayqayn lahay taasina ma ahan wixii anigu aan sugaynay annagu sideeda sida odayaashu ay sheegeen gabadhan cadaaladaan u rabnaa allah u naxariista walaasheen wiilkan cadaaladaan u rabnaa